kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan ee xogaha dunida ee aan ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan qaybtan macluumaadka xogaha dunida waxaan idinku soo gudbin doonaa maxaa ka qabsaday waddan carabeed safiirka Israa'iil oo fadeexad tii ugu weyneyd kala kulmay. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Turkiga waxaa u diyaaraa oo soo bandhigay diyaaraddii ugu horreysay ee jet ee ah diyaaradaha jiilka shanaad ee militariga oo u dhiganta diyaaradihii Mareykanku uu ka saaray, iyo xilliga ay howlgalayso. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan iyo warbixinaan kale oo dheeri ah. Ku dhowaad 6 bilood kadib markii David Gibron loo magacaabay madaxa xafiiska xidhiirka Israa'iil ee u jooga dalka Marooko, waxaa weli uu ku dhex shaqaynayaa hoteel uu degan yahay. Mulkiilayaasha Marooko waxay diideen in diblomaasiga Israa'iil ay ka kireeyaan guryaha si uu u adeegsado erageyga diblomaasiyadeed ee Israa'iil ee ku sugan dalka Marooko. David Gibron oo ah madaxa xafiiska xidhiirka Israa'iil ee u jooga Marooko ayaa loo magacaabay bishii Janaayo ee sanadkani kadib markii dowladda Marooko iyo Israa'iil ay xidhiir kala saxiixdeen sanadkii hore oo garwadeenka ahaa maamulkii Mareykanka Donald Trump. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Marooko, dadka ku nool caasimadda dalka Marooko waxay ku gacansadeen in guri ay ka kireeyaan ergeyga Israa'iil. Shabakadda wararka dalka Marooko waxay qortay in dulaaliinta guryaha ay marar badan ku hungoobeen in mulkiilayaasha ay ka dhaadhiciyaan in diblomaasiga Israa'iil ay ka kireeyaan guryaha, dhammaantoodna ay diideen. David Gibron oo horey u ahaa safiirka Israa'iil u joogay dalka Masar waxaa la sheegay in uu weli iska dhex joogo hoteel uu ka degan yahay caasimadda dalka Marooko. Sidoo kale waxaa dalka Israa'iil kaga xanaajiyay markii ay qaadeen muwaadiniinta dalka Marooko tallaabooyin fadeexad ku ah Israa'iil, halkaas oo loo arkayay meelo uu sawiro ku galay ergeyga u qaabilsan Israa'iil dalka Marooko oo dad ka tirsan muwaadiniinta Marooko ay dhaqayeen, iyagoo sheegay in aad ugu xun yihiin in sawiro uu ku galo diblomaasiga Israa'iil halka goobaha taariikhiga ah ee dalka Marooko oo uu sawir ku galay ayay biyo ku dhaqeen 2 muwaadin oo dalka Marooko ah, taas oo ka dhalisay hadalhaweyn baraha bulshada, sidoo kalena ay dalka Israa'iil ka falcelisay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Israa'iil ayaa talabadaas ku tilmaantay wax laga xumaado, waxaana markii dambe ay ka tirtirtay Twitter-keeda. David Gibron ayaa loo magacaabay madaxa isku xidhka xidhiirka Israa'iil iyo Marooko kadib markii bishii Janaayo Rabaad ay soo celisay xidhiirkeeda Israa'iil. Taa beddelkeeda, maamulkii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu ogolaaday inuu aqoonsado sheegashada Marooko ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee saxaraha galbeedka. Wakiilada loo kiraystay inay hoy u helaan ereygiga Israa'iil Gibron waxay heshay guri ku habboon aagga magaalada Rabaad ee caasimadda dalka Marooko. Gibronna waa ogolaaday. Si kastaba ha noqotee, dhibaatada waxay ahayd in mulkiilayaashu ay si cad u diideen inay ka kireeyaan guryahooda diblomaasiga Israa'iil. Ku dhawaaqista xidhiirka ee soo celinta Israa'iil iyo Marooko bishii December kadib waxaa buuq ka abuurmay Marooko, halkaas oo dhowr mudaharaad lagu qabtay oo lagu cambaareynayo tallaabooyinka Israa'iil ee ay ka geysanayso dhulka ay haysato ee Falastiiniyiinta. Kumanaan reer Marooko ayaa socod ku maray magaalooyinka ku yaala waddanka si ay u cambaareeyaan duqeyntii ay 12 maalmood Israa'iil ka geysatay Mareykanka Qasa ee gadoominta, iyadoo xisbiga talada haya ee dalkaasi Marooko oo dalbanayo in la xidho xafiiska xidhiirka Israa'iil. Bishii la soo dhaafay madaxa xuquuqda insaanka ee qaramada midoobe ayaa sheegay in weerarka Israa'iil ee Qasa ay noqon karto dambi dagaal. Warbixinada kale, shirkadaha wax soo saarka gaashaandhiga ee Turkigu waxay isku darsadeen awooddooda si ay u soo saaraan diyaaradaha jiilka shanaad ee Turkiga ee National Combat Aircraft oo markii ugu horreysay si asali ah gudaha Turkiga lagu soo saarayo kadib mashruuca tiknoolajiyada dalka oo muddo dheer ay horumarinaysay dalka Turkiga. Tamel Kotel, maareeyaha guud ee Turkiga, taay oo ah qandaraaslaha ugu weyn ee mashruucan, ayaa u sheegay wakaaladda wararka Andalu ee Turkiga in hawsha soo saarista ay si habsami leh u socoto, isla markaasna ay horumarinayaan qalbiga ugu dambeeyay ee diyaaraddaasi oo ay sheegeen in si toosa u hawlgali doonto bisha maanta 18-keeda 2023. Wuxuuna sheegay in kadib markii la tijaabiyay matoorka lagu soo sameeyey gudaha Turkiga ee diyaaraddaas la saari doono, ay hadda socdaan horumarinta qalabka kale ee diyaaradda, isagoo sheegay inay leeyihiin jadwal aad u adag oo ay raacayaan. Hawlgelinta diyaaraddan ee Kotel wuxuu yidhi tani waa mashruuca
ugu muhiimsan oo bixiya aqoon isla markaana qaata tabaruucaad aqoonyahanada turkiga. Tusaale ahaan, shirkadaha wadaagaya khibradooda aas-aaska ee turkiga ayaa kala hormarinaya dhammaan nidaamyada diyaaradani iyadoo ay ka qaybgelayaan dhammaan shirkadaha difaaca ee wax-soo-saarka tiknoolojiyada dalka turkiga. Waxa uu sheegay Kotel in nidaamka diyaaradani ay ka wada shaqaynayaan Azalzal oo loogu talagalay horumarinta nidaamyada kombyuutarada ee diyaaradda, sidoo kalena wuxuu sheegay in shirkadda Havelsan loogu talagalay softwareyada iyo sidoo kale kooxo kale oo aqoonyahanin iyo injineer ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in qayb ka mid a diyaaraddaasi ay ku jiraan baalasha iyo horumarinta xakamaynta diyaaradda iyo qalabka elektroniga ay iska kaashanayaan shirkadda Tai ee Turkiga iyo shirkadda dalka Ukraine. Kotel ayaa sheegay in diyaaraddani jeed ay yeelan doonto dareemayaal wax ku ool ah oo ay soo saareen labada shirkadood ee Turkiga ee Avelsan iyo Havelsan. Golaha cilmi baadhiska sayniska iyo tiknoolojiyada Turkiga ayaa horumarinaya qaybta dhexe ee kombyuutarada diyaaraddani. Sidoo kale, Bofatek oo ah shirkad kale oo Turkiga ah ayaa horumarinaysa nidaamyada awood qaybinta ee diyaaraddani, waxaana ay sheegtay Turkigu inay isu geysay dhammaan shirkadaheeda difaaca iyo tiknoolojiyada sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale, Kotel wuxuu sheegay inay ka faa'iidaysanayaan tiknoolojiyada diyaaraddani dhammaan awoodaha soo saaridda diyaaradaha ee tiknoolojiyada Turkiga oo ka qayb qaadanaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirkadda Tai ay dhammaystirayso qaybta geometry ee diyaaraddani. Kotel wuxuu sheegay in soo saarista diyaaraddani jeelka shanaad ee jet ay muhiim u tahay wax soo saarka gudaha ee Turkiga guushooda laba taabtaanka ah. Sababtaas awgeed waxaan isku darnay shirkadaheena tiknoolojiyada sida ugu macquulsan si loo dhammaystiro tirada injineeriinta ku lug leh mashruucani loo soo gaabiyo. MMU wuxuu sheegay inay gaadheen hadda 1000 injineer. Kotel ayaa sheegay in tirada guud ee injineeriinta shirkadaha ka qayb qaadanaya ay gaadhi doonaan 4000 oo injineer. Waxaana intaa uu ku daray in hangar weyn loo diyaariyey diyaaraddani dagaalka oo lagu wado in lagu soo bandhigo sanadkani. Kotel ayaa yidhi in heerka sirta ah ee sare ee mashruucani lagu horumarinayo diyaaradaha jiilka shanaad ee Turkiga markii ugu horreysay ee loo soo gaabiyo MMU dartii hangar gaar ah loogu talagalay diyaaradahani waxayna yeelan doonaan kaabayaal isgaarsiineed oo u gaar ah iyo kombyuutarada. Kotel wuxuu yidhi mashruucan diyaaradaha ee jiilka shanaad waa mid muhiim u ah shirkadaha dalka oo dhan. Taasi waa sababta aan sida taxadar kale ugu shaqaynayno inaan isu geyno culayskeena shirkadaha tiknoolojiyada difaaca ee Turkiga. Isku xidhnaantooda oo culayskooda uu keenayo in si dhaqso leh loo dhammaystiro. Madaxa shirkadda Tai ayaa tilmaamay in barnaamijkani lagu soo saarayo diyaaradaha jiilka shanaad ee National Combat Aircraft MMU ee Turkiga mashruucooda ugu horeeya la dhammaystiri doono 2022. Kotel ayaa tilmaamay in khibradda laga helay horumarinta nidaamyada diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkiga oo ay ku jiraan Aksongur iyo khibradda laga helay casriyeynta diyaaradaha dagaalka F-16 ay ka faa'iidaysan doonaan diyaaradahani jiilka shanaad in la dhammaystiro. Isagoo sheegay in soo saarka qaybta ugu muhiimsan ee barnaamijkani MMU waa qaybta titanium ee haya matoorada, tanna waa qaybta ugu adag ee soo saarka. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirkaduhu ay leeyihiin khibrad iyo aqoon ballaadhan oo ku saabsan wax soo saarka noocan oo kale ah, maadaama ayuu yidhi ay Turkigu ka qayb qaadatay horumarinta barnaamijka F-35 ee Mareykanka, diyaaradahanna ay noqon doonaan kuwa u dhigma diyaaradihii Mareykanku ku saaray Turkiga. Mashruucani lagu dhisayo diyaaradaha jiilka shanaad ee Turkiga oo loo soo gaabiyo TFX-MMU ayaa ah mashruuca diyaaradaha jiilka shanaad oo leh astaamo la mid ah barnaamijka Mareykanka ee Lockheed Martin F-35 Lightning II ee diyaaradaha uu Mareykanku ka saaray dalka Turkiga. Waxayna Turkigu sheegtay in loogu talagalay inay beddelaan diyaaradahani diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee F-16 ee taliska ciidamada cirka ee Turkiga. Waxayna sheegtay Turkigu in ka hor inta aan si tartiib tartiib ah loo dhammaystirin soo afjaridda barnaamijkaasi oo Turkigu ku isticmaalayo diyaaradaha F-16 ee asaliga Mareykanka ah sanadka 2030 ka hor uu Turkigu dhammaystiri doono inuu yeesho diyaarado u gaara oo soo saaray oo ah diyaaradaha jiilka shanaad ee jet. Waxaana Turkigu ay sheegtay in sidoo kale horumarinta diyaaradahani ay noqon doonto guusha ugu dambeysay ee dalka Turkiga. Si kastaba, mashruucani
ay Turkiga ku dhisaysay diyaaradaha TFX MMU ee jeelka shanaad ayaa soo bilowday 2009kii, waana muddo dheer taas oo Turkigu ay ku waday inay horumariso, waxaana sambalka diyaaradahani dhowr jeer lasoo bandhigay Turkiga. Diyaaradahaasi oo ah kuwo muuqaal ahaan aada uga qurux badan diyaaradaha Mareykanku uu dhisay ee F-35.